maanta waxaan leeyahay maamulka koonfur galbeed waxaa usoo hoyatay guul aad iyo aad u weyn. Waxay ansixiyeen golahii adeegii garsoorka ee maamulkii koonfur galbeed. Runtii waa guul oo aan leeyahay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo aan leeyahay wuxuu sameeyey dhaqaajiye tallaabo muhiim ah iyadoo aysan lahayn maamulada kale dhammaan oo dalka ka dhisan golo adeeg garsoor. Runtii waa farxad aad iyo aad ayaan leeyahay, usoo hoyatay cadaaladii asal u ahayd golihii adeega garsoorka ee maamulka koonfur galbeed, hambal ayaan leeyahay. Sidoo kale runtii waxaan jirto doorashooyinkii oo ahaa dib u dhac xooggan ayaa beryahan cabashooyin joogto ayaa magaalada isla marayaa, taas oo aan filayna inay bilaabato maamulkii Soomaaliland iyo kii koonfur banaadiriga ahaa. Inta waxaan rajeynayna inay bilowdaan maamul goboleedyada dhammaantooda wada aamusan yihiin. Runtii ma garanayno waxa cilada jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo fasiro cilada xagga meesha ay ka jirto. Miyay jirtaa dhaqaale xuma? Miyay jirtaa arrimo siyaasadeed? Maxaa loo aamusan yahay afka juuqda qabay? Runtii shacabka Soomaaliyeed waxay filayaan oo rajeynayaan maadaama xukuumadda ay tahay dowlad shacabeed in loo sheego lana la wargeliyo caqabadooyinka hortaagan doorashooyinkan dib u dhaca taagan. Waxaa laga cabanayo muddo kororsi, hadda waxaa la aamusan yahay. Runtii waa cajaa'ib, sababtoo ah dagaalaha haddana soo cusboonaado oo ka dhacaya maamulka galmudug iyadoo ahlu sunna iyo xukuumadda ay ishayaan, waxaa rajeynayaa in meeshaas uusan dhiig ku daadan, ummadda in la wada hadlo, xal lagu dhameeyo. Sababtoo ah xabad haday bilaabato xal iskeed way adkaanaysaa. Hadda intaysan xabad dhicin ama dad aysan ku dhiman ama dad aysan runtii khilaafka uusan aadin, waxaan rajeynayaa labada dhinacba ahlu sunna iyo maamulka galmudug waxaan leeyahay inaan lagu degdegin dagaal. Dagaal sababtoo ah waan aragnaa caqabadda waxa uu leeyahay. Waxaad fiirisaan tusaale usoo qaadataan Burundi iyo Rwanda, waddamada ugu nabad badan waay. Siiba Rwanda haddaad aragtaan, waddanka Afrika wuxuu noqday taariikh museum waaye aragnimo laga qaato. Xabad runtii xal maaha. Xalku waxa uu yahay in la fariisto differenciga iyo waxa u dhexeeya in laga wada hadlo. Inta ciidan meesha la geeyey oo tirada badan oo runtii la rabay in ummaddaas dagaal lagu qaado, waa nasiib xumo iyadoon la wada hadli karo in qori iyo dagaal wax lagu raadiyo. Taa waxaan leeyahay ahlu sunna inaad idinkana ogolaataan wada hadal. Maamulkan waxaan leeyahay in la wada hadlo, xal wax lagu xaliyo, xoog xal ma imaanayo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa ahlu sunna. Runtii waxaan leeyahay ahlu sunna ma aha caqabada qaabka wax loo wado. Qaabka wax loo wado waxay tahay wada hadal. Wada hadaladan rajeynaya inay ku dhammaadaan. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.